الفاروق سنده هراء تاريخ نولولات كي عمر بن الخطاب رضي الله عنه عتب ككوباد ضجنان هدية دي أركي لهيد أنيق أو هلكن لتشوغا جيلي الخطاب وحاقوا أها قفك كان أقل لفسن مرنا جيل أيان دوري شيري مرنا حابان قران شيري مانتنا واتاس تتكو يقوها ريري سنيهين وقف إيغا سرريا أوسن شيرين عمر رضي الله عنه أيا هذا الكاس لغسو وريي مر أو مريي ميش ليلهدو ضجنان إساق أو كسو لابتين مكة وحسو حسوس تييران تيسي يديبتي أو سو مري مركي أو دول كاس كرراعي شيري جيلي أبيهي وحو إسبربر ديغيا إساق أو ير أو هالكا كليغي كوأه يمركن أو مدح أو يهي دولد دي أدونك أو أود بدنايد داد بداننا لسعودان أو أيساقا كأمر قادانيان ضجنان وحي مكا أو تشيرتا أفر يكونتن كيلومتر وحينا كوتا لاشيتكا أو دحايا مكا إيو مدينة مركا لأيغو دادكا كالدوان سو وريي شاكدان يو سياباها كالدوان أيوسو قدبيان وحالاقا ديريميا إنو عمر كوسو عالعليي أو أي داد كالدواني مقلان تاس أو أي كيني كارتو إن مركز تا أو ميشن صومارو ويرانتي سي سو حسوسان شيري داد كاللاسو عدان أو غشي كين شيري تلمانتن عمر كبحي آبيهي الخطاب وحي كمي تهي وحيا لها آتك أو كوبان أي أينو كوغنا هاي آبيهي سيدا سو كالي وحبادن او انتن دافسي سن كمو اوغين عمر يرانتيسي. اسلا سيداس ايينن هو يدي نوار بادن اوغهين. هو يدي وا حنتما بنت حاشم او اهيد ابو جهل ان اديرتيس. حوغ يرانتا ان نغهيستا عمر هيركيسي يوحيتا يرانتيسي وحي موچيني ساهيرك اسلام كو غارسيي عمر. عباس محمود العقاد بوغيسا عبقرية عمر waxa uu bilowgo horeba ku soo gudbinaya su'aal ay haboon tahay in la isweydiyo qoraagu wuxuu leeyahay diinta nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yimid ee wanaagii iyo weynaantii carabta ku duugnayd banaanka soo dhigtay hadii ay sanjiri lahayn halkee ayaynu ku maqli lahayn magaca umar ibn al-khattab soo yaalka caalamka se halkee ayuu kaga jiri lahaa maanta magaca Umar waxa uu xiriir toos ah la leeyahay dhisidii dawladda Islaamka iyo burburkii labadii dawladood ee markaas adduunka ugu awooda badnaa waa Rome iyo Faris qoraaga oo in dareensiinaya heerka Umar gaari karayay Islaamka la'aantiisa waxa uu sheegayaa inuu awood u lahaa hoggaaminta jilibkii uu ka dhashay ee reer Banu Cadi ama uu meel sare ka gaari karayay talada Quraayshad لكن اي او بادن تهي ان مجعي سؤوسن انتاس دافين. اونا ماري لها چيتكي مدح بالدية بادن او كهو رييي او مجعو دي بابا اي. تاس وحا او سبب او قدiga ان قفكو بي اديسا كموچيو كرتي هاول كرنمو دادال يقراشو او قل مهير كيدا باهييد. كواس او انتا بادن اقونسي يقدرين او غسو چيدا دگانكا كو هاري ريسان. لكن ان انتا بادن گارسيس نين هير in si ballaaran adduunka looga aqoonsado. Su'aalahaas iyo dooda la socota ee uu qoraagu soo bandhigay waxaa ka markhaati kacay Umar radiyallahu anhu oo wuxuu yidhi waxaanu nahay dad Alle ku sharfay Islaamka markii aanu meel aan isaga ahayn sharaf ka raadinana Alle ayaana dulaynaya. Waxay u badan tahay in qoyska Al-Khattab ay ahaayeen dan yar oo Umar waxa uu sheegay inu habriyarihi xoolaha u raaci jiray kadibna ay xantobo sabiib asiin jireen xaaladda dhaqaale ee Umar ku soo koray waxaan ka dheehan karnaa hadal laga soo tabiyay Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu oo inta Umar uu gudoomiye uga dhigay Masar loo soo sheegay inuu haysto xoolo badan oo geel lo fardo iyo ariba leh Umar ayaa warqad u diray uu leeyahay xoolo intaas la eeg kuguma ogeyne isoo sheeg meesha aad xoolahaas ka keentay. Umar waxa uu soo diray warqad jawaab ah oo uusan Umar u bogin. Kadib ayuu Umar diray Muhammad ibn Maslam radiyallahu anhu
oo u ahaa kormeerihiisa guud. Maxamed markii uu Camar gaaray ayuu codsaday hantidii Camar haystay barkeed ilaa labadii kabood uu kab qaatay. Camar xanaaq buu cirka isku shareeray. Qoraaga Al-Iqd Al-Fariid waxa uu qoray in Camr ibn al-Caas yidhi, "Alle ha xumeeyo zamaan uu Camr ibn al-Caas shaqaale u yahay Cumar ibn al-Khattaab." Wallaahi waxaan garanayaa al-Khattaab oo xidhmo xaabo ah madaxa ku sida, wiilkiisuna in la mid ah sido, oo aan midkoodna xidhnayn wax ka badan gunti yar oo aan gaarin canqowgiisa. Caas ibn Waa'ilna ma uusan ku qanacsanayn inuu xidho xariir lagu qurxiyey dahab. Camar wuxuu la yaabay sida xaal adduun isu beddelay, oo isagoo aabihii aad u hanti badnaa uu maanta hoos fadhiyo talada Cumarkii faqiirnimada ku soo koray. Noloshaas adag ee Cumar yaraantii soo maray waxay saameyn weyn ku yeelatay shakhsiyaddiisii. Mana aha wax fog in la yidhaahdo waxay sabab u ahayd adaygii uu caanka ku ahaa. Ilaa markii Abubakar radiyallahu anhu talada u dhiibay, saxaabada mid ka mid ahi uu ku dacwooday, "Abubakarow, Rabbiga maxaad ku dhahaysaa haddii uu ku weydiiyo talada aad noogu dhiibtay Cumar, adiga oo ogsoon qallafsanaantiisa?" Xadiis uu warinayo Imaam Bukhaari ayaa sheegaya in maalin maalmaha ka mid ah xilligii Madiina uu u yimid Nebiga sallallahu calayhi wasallam oo ay la joogaan dumar codkoodu dheeraa. Markii ay Cumar codkiisa maqleen ayay kala yaaceen, taas oo Nebiga sallallahu calayhi wasallam ka qoslisay. Cumar ayaa markii uu arkay weydiiyey sababta uu u qoslayo. Markii uu Nebigu sallallahu calayhi wasallam u sheegayna, Cumar intuu dumarkii ku jeestay ayuu canaantay. "Waxyahow nafuhooda cadowga u ahi, ma aniga ayaad iga haybaysanaysaan idinka oo aan ka haybaysanayn Rasuulka Alla sallallahu calayhi wasallam?" Waxay ugu jawaabeen, "Haa, oo adiga ayaa ka kakan oo ka qallafsan." Markaas ayuu Nebigu sallallahu calayhi wasallam yidhi, "Marka shaydaanku uu Cumar jidka kaga soo horbaxo, waxa uu qaadaa jid kale." Halkaas ayuu Cumar radiyallahu anhu nolosha ka bilaabay, wuxuuna noloshiisii adduunkan dhammaystay isaga oo ah ninka ugu awoodda badan adduunka. Kadib markii uu tirtiray imbaraadooriyadihii waaweynaa ee adduunka tii ugu dambeysay ee Faris, wuxuu adduunkan ku soo biiray isaga oo faqiir ah oo aysan cid aqoon. Wuxuuse ka tegay isaga oo magiciisu gaadhay daafaha dunida, dhanka aakhirana wata bishaaradii jannada. Xaaladdiisa dhaqaale waxay ahaataba Al-Khattaab sharaf ayuu ku dhex lahaa tolkii reer Banu Cadi. Tan waxa inoo muujinaysa dhacdo dhex martay Sacad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu iyo Salmaan Al-Farisi radiyallahu anhu xilligii uu Cumar khaliifka ahaa. Salmaan waxa uu ahaa addoon Faarisi ah oo soo muslimay, xoroobayna xilligii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Sacad oo reer magac leh ka dhashay, ayna isku dhaceen Salmaan, ayaa damcay inuu ugu faano tolkii. Markaas ayuu u abtirsaday, kadibna yidhi, "Salmaan oo abtirso." Salmaan isma dhibine wuxuu ku abtirsaday Islaamka oo wuxuu yidhi, "Alla ayaa igu nimceeyey Islaamka oo waxaan ahay ina Islaam." Sheekadii ayaa gaadhay Cumar. Markaas ayuu Sacad ku dirqiyey inuu mar labaad abtirsado. Cumar, isaga oo raba inuu Sacad dareensiiyo heerka abtirsigiisu joogo, ayuu sheegay in aabbihii Al-Khattaab sharaf weyn ku dhex lahaa Quraysh, laakiin Cumar uu yahay ina Islaam oo ay sidaa isaga iyo Salmaan walaalo ku noqdeen. Cumar waxa uu yidhi, "Miyaadan ogeyn in ninku abtirsaday sagaal aabbe oo jaahiliyadii ah oo naarta gudaheeda kii tobnaad ku noqday, halka mid kale Islaamka ugu abtirsaday nin kale isaga oo ka tegaya intii ka korreysay, dabadeedna uu jannada la galay?" Reeraha Quraysh ka koobnayd hawshu way u kala qaybsanayd. Reer Banu Cadina waxa ay saami u lahaayeen ergada, oo ciddii ay Quraysh dan ka gasho iyaga ayaa loo diri jiray. Haddii ay heshiis gelayaan iyo haddii cid ku xadgudubtaba iyaga ayaa loo diri jiray. Waxaan dhihi karnaa waxay ahaayeen wasaaraddii arrimaha dibadda ee Quraysh. Sida la sheegay, Cumar waxa uu ka mid ahaa dadkii jagadan wax ka qabtay oo ay Qurayshi ergo ahaan u dirsan jirtay.
marka ay dhexdeeda wax ka dhacaan ama iyaga iyo cid kale wax dhex maraan. Cabdisalaam Aal Ciisa oo dabagal ku sameeyay wararka taariikheed ee Cumar ku saabsan, markii uu ka hadlayay ergeynimadii Cumar waxa uu yidhi, inkasta oo warkani uu ku yimid jidad daciif ah, haddana in Qureyshi jagadan weyn ee muhiimka ah ay Cumar u dhiibtay waa wax suuragal ah. Marka loo eego darajadii uu ku lahaa Quraysh dhexdeeda iyo weliba heerkii ay aabihii iyo awowgii Quraysh dhexdeeda ka joogeen. Awowgii Nufayl ibn Cabdil Cuzza waxa uu ka mid ahaa odayaashii Qureyshi garsoorka ula tegi jirtay. Cumar Qudhiisu waxa uu ahaa nin aad u caqli badan oo aragti suuban, iskuna darsaday tilmaamo abuureed oo awood muujinaya iyo kuwo dhaqameed oo la mahadiyo. Sida uu sheegay qoraagaasi, Cumar wuxuu lahaa abuur aad looga haybaysto, qaar badan oo dadka ka mid ahna baqdin gelisa. Sidaan arki doono, aad ayuu u dheeraa un awood badnaa. Intaas wuxuu ku darsaday caqli iyo garaad aad u sarreeya, aftahannimo iyo awood sare oo uu lahaa dadkiisi, degaankiisi iyo duruufihii ku hareereysnaa. Taas ayaana ka kaalmaysay hawshaas ergonimo, oo sefiirnimadu waxay u baahan tahay in qofku aqoon xeel dheer u leeyahay qabiilooyinka carbeed ee ku hareereysnaa Qureyshina ay xiriir kala lahayd. Ninka safiirka ahi isaga ayaa u hadla reerkiisa, wuxuuna mas-uuliyaddiisa koowaad u arkaa difaacidda danahooda iyo in uu ishortaago wax kasta oo khatar u keeni kara jiritaankooda. Al-Khattaab ma ogolayn wax khatar geliya jiritaanka Qureysh iyo wixii ay aaminsanaayeen toona, wuxuuna aad iyo aad ugu dadaali jiray ilaalinta diintoodii shirkiga ku dhisnayd. Reerka uu Cumar ka dhashay waxay ahaayeen reer go'aan adag, mabda'na leh, oo waxa ay aaminsan yihiin aad ugu adkaysta awooddooda oo aan kala maqnaynna isugu geeya ilaalinta iyo xoojinta mabda'aas. Sida aynu arki doonno, qoyskani ma aysan ahayn mid dabaysha dhacaysa marba dhinac u tuurto. Mabda' ay ku qancaan oo iyaga ka soo go'ay oo keli ah ayaana beddeli karayay. Inta aynu ogsoonahay, iyaga oo ku sugan caqiidadii shirkiga ku salaysneed ee Qureyshi markaas haysatay, ayay caqiidadaasi u cuntami weyday Zayd ibn Camr ibn Nufayl. Zayd ibn Camr iyo Al-Khattaab marna waxay ahaayeen walaalo, marna Al-Khattaab ba Zayd adeer u ahaa, oo Camr ibn Nufayl iyo Al-Khattaab ibn Nufayl waxay ahaayeen walaalo kala hooyo ah. Aabbahood Nufayl markii uu geeriyooday, ayaa Al-Khattaab hooyadii waxaa dumaalay wiilkii ay aayada u ahayd ee Camr, waxayna u dhashay Zayd. In wiilku xaaska aabihii ka dhintay guursadaa waxay ahayd dhaqan ay lahaayeen carabtii jaahiliyadu, sida Qur'aanka ku xusan. Markii shirkigii Qureyshi ku dhaqmaysay uu ka hor yimi fidradiisii, Zayd waxa uu ku koobnaaday diintii Ibraahim calayhi salaam, sidaana wuxuu ku noqday xaniif. Qureyshi waxay ka soo farcantay Ismaaciil calayhi salaam oo diintii Ibraahim calayhi salaam kuma cusbayn, maadaama ay qaybo ka mid ah ku dhaqmayeen. Laakiin waxa u dheeraa shirkigii ay gadaal kaga dareen. Sida la sheegay, Zayd intuu Kacbada ag fadhiisto ayuu odhan jiray, Qureyshay wax diintii Ibraahim sideedii u raacsan keligay baa idinku jira. Meel adag ayuu ka istaagay Qureysh iyo wixii ay qasanayeen, sida Ilaah inta timir laga sameeyo la caabudo oo la baryo, haddana la cuno marka la gaajoodo. Zayd aad ayuu Qureysh ugu dhaliili jiray xoolaha ay asnaamta u qalayaan. Wuxuuna odhan jiray, neefka Alle ayaa abuuray, cirka biyo uga soo shubay, dhulkana baad uga soo saaray, dabadeedna magici Alle midaan ahayn ayaad ku gowracaysaan. Way isu qaban weyday in Allihii intaasoo dhan sameeyey ay ka dulboodaan oo sanam ay gacantooda ku samaysteen ay xaqi Alla siiyaan. Intii Zayd uu Qureysh iyo shirkigeedii la dirirayay, isagana waxaa dhib ku hayay Al-Khattaab oo aan ka hadhin ilaa uu Makka duraadka uga saaray. Haddii uu dhuumasho magaalada ku soo galana, way dhibi jireen oo waxay ku diri jireen wax magaratada ilaa ay magaalada ka bixiyaan. Waxay sidan u yeelayeen cabsi ay ka qabeen inuu Zayd diintooda khalkhal ka geliyo
oo ay dad ka raacaan. Zayd iyo Quraysh markay isku wareereen ayuu u baxay Shaam isaga oo raadinaya diin daanta midda Quraysheed oo uu raaco. Yuhuud iyo Kiristaan wixii ay haysteen midina uma cuntamin. Waxaa la sheegaa inay israaceen waraqa Ibnu Nawfal oo isagu qaatay diinta Kiristaanka. Markii uu Shaam ka soo laabtay, isaga oo jidka ku jira ayaa la dilay, sida uu sheegay taariikhyahanka Ibnu Isxaaq. Wuxuu dhintay intii aan waxyigu soo degin oo aysan nabinimadu bilaaban. Mar Nabiga sallallahu calayhi wasallam laga wareystay xaaladda uu ku sugan yahay, waxa uu sheegay in maalinta qiyaame la soo saari doono isaga oo keligii ummad u taagan. Dashii Zayd waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Zayd radiyallahu anhu oo warkiisu inoo soo socdo qabayna Cumar walaashiis, Fatima bint al-Khattab radiyallahu anha. Cumar radiyallahu anhu waxaa la dhashay walaal ay kala hooyo ahaayeen Zayd ibnu al-Khattab radiyallahu anhu oo ka weynaa. Zayd wuu ka hor islaamay Cumar, dagaalkii Badarna uu ka qayb galay. Cumar aad ayuu u jeclaa walaalkii oo markii uu Zayd ku shahiiday dagaalkii Al-Yamama ee lala galay Musaylama al-Kadaab sanadkii 12-aad ee Hijrada, isaga oo sida calankii muhaajiriinta, Cumar aad ayuu uga murugooday, aadna wuu u tabi jiray markii dambe. Wuxuu odhan jiray, "Marka ay dabayl bari ka soo dhacdaba waxaan dareemaa carafti Zayd." Wiilashiisa laba ka mid ahna wuxuu u bixiyey Zayd, Zayd weyne iyo Zayd yare. Waxaana suuragal ah inuu ugu magac daray walaalkii. Waxaa muuqata in Cumar lahaa walaal kale oo aan soo islaamin. Imaam Muslim xadiis uu warinayo ayaa sheegaya in Cumar uu arkay maro qurux badan oo lagu ag iibinayo iridda masjidka. Markaas ayuu ku yiri Nabiga sallallahu calayhi wasallam, "Way fiicnaan lahayd inaad iibsatid si aad u xidhatid maalinta Jimcaha iyo marka wafdiyadu ku yimaadaan." Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ugu jawaabay, "Tan waxaa xidha dadka aan aakhiro waxba ku lahayn iyo dadka anshaxa xun." Dhacdadan kadib ayaa Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa loo keenay maradii kuwo la mid ah. Markaasuu Cumar mid ka siiyey. Isagoo hadalkii hore ee Nabiga sallallahu calayhi wasallam xusuusan ayuu yidhi, "Rasuulkii Allow, sawdigii maradii maalintii sidii ka yidhi maxaa tan ii siisay?" Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ugu jawaabay, "Kuma siin inaad xidhatid." Kadibna Cumar wuxuu u diray walaalkii oo joogay Maka ahaana mushrik. Dhanka dumarka waxaa la dhashay Safiya iyo Faadumo. Safiya bint al-Khattab waxaa qabay Qudama ibnu Madcuun oo ka mid ahaa saxaabadii ka qayb galay hijradii labaad ee Xabasha. Laakiin waxaa muuqata inuu hore uga soo noqday maxaa yeelay wuxuu ka qayb galay dagaalkii Badar. Cumarna wuxuu jaahiliyadii guursaday Zaynab bint Madcuun oo ahayd Qudama walaashii, iyadaana dhashay Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Ummul Mu'miniin Xafsa bint Cumar. Khilaafadii Cumar ayuu Qudama guddoomiye ka noqday Baxrayn. Aayadda 39-aad ee suuradda Al-Ma'ida intuu khalad u fahmay ayuu khamri cabbay. Cumar markuu warkii maqlay wuxuu ku fuliyey xadkii ama ganaaxii khamriga oo waa la shaabugeeyey, jagadiina wuu ka casilay. Faatima bint al-Khattab way ka hor islaamtay Cumar sida aynu arki doono markaynu ka hadalno islaamidii Cumar. Cumar wuxuu ahaa nin laf weyn oo dherer badan, marka uu dadka la socdana la moodo inuu faras saaran yahay. Waxaa la sheegaa inuu degdeg u socon jiray, aadna u cod dheeraa, oo haddii uu hadlo cid waliba maqli jirtay. Waxay u badan tahay inuu ahaa maarin, laakiin waxaa jira warar sheegaya inuu ahaa caddaan casuusi ku jirto. Culamada qaar ayaa sheegay inuu caddaan ahaa, laakiin midabkiisii isbeddelay oo uu maarin noqday kadib abaartii caam al-Ramaada ee sannadihii 17-18 Hijriyada. Waxaan laysku haysan in Zayd ibn al-Khattab ahaa maarin aadna u dheeraa. Marka haddii ay wadaageen dhararkii ma foga inay midabkana wadaageen. Laakiin
way jiraan walaalo badan oo kala midab ah, iyada oo ay weliba sii dheer tahay in Cumar iyo Zayd ay kala hooyo ahaayeen. Cumar aad ayuu u xoog badnaa Islaamka ka horna, waxaa la sheegay inuu suuqii qadiimka ah ee Cukaad ka legdami jiray. Wuxuu lahaa gadh weyn oo xinayn jiray iyo shaarubo dheer oo intuu miiqo uu maroojin jiray marka uu fakarayo. Sida ku dhacda, rag badan oo gadhweyni lagu galadaystay, Cumar wuxuu lahaa bidaar. Waxaa la tilmaamaa inuu ahaa laba midigle isku si u adeegsada labadiisa gacmood. Siduu Cumar sheegay, wuxuu dhashay 13 sano markii ay ka soo wareegtay Caamul Fiil oo ahaa sanadkii uu dhashay Nebigu sallallahu alayhi wasallam. Caamul Fiil waxaa lagu qiyaasaa 507 miilaadiga. Marka wuxuu dhashay qiyaastii 583 miilaadi. Wuxuu ku dhashay goobtii reerkoodu ka deganaa Maka oo hadda loo yaqaano Jabal Cumar. Kacbada ayay wax yar u jirtaa, waana dhanka galbeedka oo hadda waxaa ku yaalla hoteello iyo suuq weyn. Cumar wuxuu guursaday 7 haween ah oo ay qaar kala tageen qaarna uu ka dhintay. Wuxuu dhalay 9 wiil iyo 4 gabdhood. Cumar wuxuu oran jiray danta aan guurka ka leeyahay waa ilmo iyo tafiir iga farcanta ah, dumar jacayl igama aha. Wuxuu sheegay inuu isqasbi jiray isaga oo Alle ka rajaynaya inuu siiyo ilmo Alle xusa. Aad ayuu ragga ugu boorin jiray inay guursadaan oo aysan ka walwalin xoolo la'aan, isaga oo deliishanaya aayadda in yakunuu fuqaraa yughnihimu Allahu min fadlih, haddii ay dan yar yihiin Alle ayaa ku hodminaya fadligiisa. Waxaana laga soo wariyaa inuu odhan jiray guurku waaba ballanqaad Alle oo hodantinimo lagu gaadhayo. Waxaa jirta sheeko caan baxday oo sheegta inuu Cumar nolosha ku aasay gabadh uu dhalay. Sheekadu waxay u timi sida tan: Cumar oo la fadhiya qaar saxaabada ka mid ah ayaa yaro qoslay, dabadeedna ooyay. Markii la weydiiyey sababtana, wuxuu ku jawaabay: jaahiliyadii intaanu timirta cajwada sanam ka samayno ayaanu caabudi jirnay, dabadeedna aanu cuni jirnay, taas ayaan ku qoslay. Waxaanse u ooyay gabadh aan dhalay baan doona inaan nolosha ku aaso. Markaasaan qaaday oo aan god u qoday, iyadoo ciiddii ka daadinaysa garkayga ayaan noloshii ku aasay. Sheekadani kuma qorna dhammaan kutubta taalla ee ku saabsan taariikhda iyo wixii la xidhiidha. Waxaana soo tebiyey qoraaga Cabbaas Al-Caqaad isaga oo sheegaya inaan waxba ka jirin oo aysan caqligal ahayn. Waxaa isweydiin mudan, haddii uu Cumar aasi jiray gabdhihiisa, muxuu u daayay Xafsa oo curaddiis ahayd, dhalatayna 5 sano ka hor intii aan waxyigu soo degin oo aan Nebiga sallallahu alayhi wasallam la soo bixin, waana ilaa 10 sano ka hor intii aanu islaamin. Waxaa kale oo iyaduna cad in aysan ahayn dhaqan reerkoodu lahaa oo labadii gabdhood ee la dhashayba, waa Safiye iyo Faadumo, ee way noolaayeen. Xaqiiqdii waa wax aan ka suuroobi karin qof shakhsiyadda Cumar oo kale leh. Ha adadkaado, laakiin naxariistarrada intaas la eegi waa mid ka hor imanaysa sooyaalkiisii lagu yaqaanay. Jaahiliyadii, Cumar wuxuu ahaa nin aad u caqli iyo karti badan oo hawlkar ah. Wuxuu ahaa geesi aan gabanin oo Alle awood jid iyo aftahannimo isugu daray. Geesinimada meel fog kama uusan keenine waa tilmaan ay caan ku ahaayeen reerka uu ka dhashay. Qusayi ibnu Kilaab oo ahaa awowgii 4 ee Nebiga sallallahu alayhi wasallam ayaa mideeyay Quraysh oo intuu Beel Khuzaaca la odhan jiray oo xaramka maamulaysay kala wareegay, Quraysh halkaas dejiyey. Dhulkii Maka ayuu u kala qaybiyey oo uu reerba meel dejiyey. Wixii jago iyo sharaf Maka yaalayna isagaa la wareegay. Waxaa kale oo uu aasaasay Daar An-Nadwa oo ahayd golaha ay Qurayshi ku kulanto kuna tashato, go'aankeeduna ka soo bixi jiray. Markuu Qusayi duqoobay geerina ku dhowaaday, ayuu jagooyinkii uu hayay ku wareejiyey
عرد كيسي عبد الدار ابن قصي. مدد دير مركي لتشوغي اياه هير عبد المناف ابن قصي او ميل سرقاري اي دماعيين تشوغوينكي يشرفتي هير عبد الدار ابن قصي. وحي شاكتين انا ايجو حقو ليهين تشوغوينك هير عبد الدار هيان. هير عبد المناف وحي اسبهايسي يقاشان بوريسي لقالين بيلوكالي سي اي اوغهيلان تاغيرو. انتي تاغيرتي موياني انتي كالي ايا كدي دي ارينتاس وحينا لصفتين رير عبد الدار. هالكاس ايا قريش يقوليهي كوهاري ريسنا سيدي اي اوبادناين اي لبادي دينا اي ولا لها اها لكا لصفتين. قولبا وحي اسو بلانسنتي ان لا استاغيرو او ان لكا لهارين الى دماتكا. دقنك عربتو وحو اها ان مركن او كالي اي قعانت قليان ملح اي الدنباس سي اي بلانت او حوشيان. رير عبد مناف وحي سو قادين ويل ادوك كتشيرو وحينا ديغين كعبادة اكتيدا سي اي اسبهايسي قودة او اتكيان. ويل كي بي قعانت الدرسدين كدبنا ادوكي اي كعبادة كو مسحين. هالكاس ايان اي كو قاتين مقع المطيبين اما كوي لأدقيي. رير عبد الدار يو انتي لسعوتينا ويس ارور صدين وحان اللو بحيي الاحلاف اما قاشانبور. رير بنو عادي او لصفنا رير عبد الدار ايا ايجا او ليدي يقوليه عذر كسوقاتي انتي يرهدين اوذو قدومر كايا اسكالة وحي سوقاتين ويل دي كوچرو دابدادنا اي قعمها الدرسدين او اي لافن ديجي. لابدي رير مركي دنبه ويهشيين رير عبد المناف نوحال لسيي ورابنت ايو مرتقلين تحجاجتا وحلقي نبي صلى الله عليه وسلم محامسولك اها عباس بن عبد المطلب ونبي صلى الله عليه وسلم اديركي اها انتي كلنا وحاسيها يستي رير عبد الدار او الى ما انت ايجا ايا فراها كعبادة هيا. باشاس ايو عمر كدشي جيس النمدي يقوان أدايجي أو آتك أوغو عام بحي وحي أهايين وحقو تلكي لو داقي وحا أينو نسو أرقني زيد ابن عمر يوحي أو قريش لمري. إسلام ككهر عمر وحو آد أجعلا آدنا أعبي جري خمردا وانا مد أي عربتي حلقا تشوكتي آد عان أوغو أهايين كبا يدو دينا لغد ديهان كرو. مركي أو إسلامينا وحو كدو عين جيري إن ألا أعدى يحوكم كخمريغا إلا أي مركي دنبه كسود دقين آيادها المائدة إي خمريغا حاران تيميهي. علمات التفسير كقار أياقابا إن عمر أو سبب أو أها سود دقيدة لبادن آيادود. ابن حجر مركي أو شرحيي حديث كو سابسن دعددن وحاو حوشيي إن أي أهيد سنت كيسي ديداد إي هجرادة كدب مركي لفورتي مكة. وعلى بسنا كهر جيريدي نبيغ صلى الله عليه وسلم اما كوبي اللباتن سونا كدب مركي او سود دقي وحيجي قهريي. واتي عائشة رضي الله عنها اي لهيد قرآن كي او قهريي اي سود دقي وحاو اها سورة دقا قابن او كهد لي جنادة اي نارتا الى اي داتكي كقاتين اسلامكا كدبنا وحا سود دقي ايديه حلاشة اي حارانتا. هديسي وحا اوغو هرريي اي سود دaga او اهان لها ها عبين خمريغا وحي اوران لهايين ويليغا يكتغي مينو خمريغا. هدي سود دagi لهايد ها سيني سننا وحي اوران لهايين ويليغا يكتغي مينو زينادا. مرحالدو كردوان ايي سو مارتاي حاران تيمين تخمريغو. نبيغو صلى الله عليه وسلم صحابة ايمان كود ايو ديساي وحو نقار سييي هير مركي اي سود دقين اي دهاس او اي قدن بيسو فهل انتم منتهون مكر ريبتو ميسان او عمر يلي وانو ريبتوني وانو ريبتوني. خمري قيلة دادينا وحوق القولي جددك مدينة انكستا او او كوكوري سبول نيمو اي وحلقان او نقابيه يهابر يليه حولها او راعي جيري يرانتيسي مركي دنبه وحو نقضي هدن حولة بادن هايستا وحونا كوبيري دادكي قريش اوغو هانتي دابدنا. عمر وحوكا قيب قاتي غناعسيقي قريشي ودي اي چيلالك آدي چيرين يمن حقاقنا الشام سيداس اوكالي وحي حرير غناعسي للاهاين عراقي حبشا.
waxyaalihii uu ka ganacsan jirayna waxaa ka mid ahaa dharka. Markii uu Madiina u hijroodayna, ganacsigiisi wuu sii waday oo suuqa Madiina ayuu ka ganacsan jiray. Sida uu Cumar sheegay, habeen isaga oo jiifa Kacbada agteeda ayaa inta uu nin dibi keenay uu ku agowracay sanamadii halkaa yaallay. Cumar wuxuu yidhi, wax aanan coddeeraantiisa wax la mid ah hore u maqlin ayaa dibigii ka dhex qayliyey. Waxa qayliyey hadalkiisii waxaa ka mid ahaa inuu soo baxay nin dhahaya laa ilaaha illa Allah. Cumar oo hadalkiisii sii wata ayaa yidhi, muddo yar kadib ayaa la yidhi, kani waa nebi.